agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta daafray tobarka ka hortaga iyo badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee xanuunka HIV AIDS oo loo qabtay dhammaan ba shaqaalaha ka kala socday gobolada dalka. Furitaanka tobarkaasi ayaa waxa ka soo qayb galay madaxa qaybta xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF iyo shaqaalaha caafimaadka. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay kana warbixiyay tobarkani iyo ahmiyaddiisa madaxa qaybta xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. halka waxaan isku limid waxa weeyaan waa trainingkii routinkeena ahaa ama saddex biloodkiiba mar aynu qaban jirnay gobollada agaasimo guud gobollada Soomaaliland bar ka mid a iyo Hargeysa weeyaan inta badan waxaa trainingka ka qayb qaadanaya waxa weeyaan waa MCH-yada dumarka mulwifeka ah iyo tunnelka oo labada uumihiisa leh maadaama uu BMTCT yahay training ayaan u yeelnaa figariska kuwa koliya magaa gobol walba waxay looga mas-uul tahay gobol maadaama MCH-yadu badan yihiin gobollada mid walba waxa weeyaan coordinator ayay noo yihiin oo waxay xiriiriyaan MCH-yada kormeeraan oo ruuxaantii sidii testigii iyo sidii hooyada loo baaray iyo qabka hooyada dhalasa iyo hooyada dhashayba ayay mas-uuliyadda ugu weyn waa kaas trainingkana waxaa lagu talan galay kubcin amba kor u qaadis amba isla wadaagid xogta wixii soo kordhay saddexdii bilooda hore iyo in aqoontooda kor loo qaado ayaa lagu yeelaa. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay tobabarkani iyo ahmiyaddiisa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Daahir Bahdoon. tobabarkani sidaa uu sayid sheegay wuxuu xambaarsan yahay qayb ka mid ah siyaabaha lagula dagaalamo cudurka oo weliba uu ku focus gareysan yahay ama uu yaani uu target fog yahay dadka weliba ugu nugul xagga cudurka oo ah in lagu daryeelo halka ugu dhow sida ugu dhow iyo dawada ugu dhow. waxay tahay agaasimo guud halka waxaa iskugu yimid shaqaalihii ka shaqeyn jiray BMTC-ga ee gobollada gaar ahaan yani xanaanooyinka oo ah meelaha ugu weyn ee uu ka socda yani ka hortaga iyo daweynta cudurka HIV-ga. geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay waqaabilsanaha hay'adda UNICEF xafiiskiisa HIV AIDS waxa uuna ka warramay sida ay ka hay'ad ahaan ay mar walba diyaar kugu yihiin in ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ay kala shaqeeyaan tobabarada noocan oo kale. barnaamijkan dumarka lagu baaro dumarka uur kale waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee ka hortaga HIV-ga, waayo waxaa lagaga badbaadinayaa caruurta. mar haddii aynu caruurta ka badbaadaan oo ay nuweyno ilmo HIV ku soo dhashana, qayb weyn ayaynu ka qaadanay ama aynu ku guuleysanay inaynu xakamayno faafitaankii HIV-ga. si loo wada socono dadka waaweyn, barnaamijyo kale sida VCT-ga iyo wacyigelinta ayaa aad loogu maaragtay xoogga la saaraa, laakiinse barnaamijka caruurta loogu talagalay in ilmaha lagaga badbaadiyo laguna ogaado dumarka qaba waa barnaamijkan afka ingiriisiga la yiraahdo BMTCT ama ka hortaga inay hooyadu uur kale u gudbiso ilmaheeda. ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xargeye oo tobabarkaasi si rasmi ah u daafray ayaa hoosta ka xariiqay sida ay wasaaraddahan mar walba aad diyaar ugu yihiin in ay xoojiyaan aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. waxa uuna sheegay in tobabarkan uu ka mid yahay dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ugu jirto sidii shaqaalaha caafimaadka aqoontooda kor loo qaadi lahaa. runtii tababaradu qayb muhiima ayay ka yihiin hawlaha ay hayso wasaaraddu. runtii in shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka
capacity gooda iyo aqoontooda kor loo qaadaana waxa weeyaan muhiimadaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay xoog saarayso inay ka mid dhaliso taas ayaa muujinaysa inaynu tababarada soo celcelino oo aynu mar walba shaqaalaha tababaro u furno haddii aan si gooni ah ugu soo noqdo tababarkan aynu maanta joogno runtii qiimo gooni ah ayuu leeyahay wuxuu taabanayaa bulshada qayb ka mid ah oo runtii ay tahay in loo dadaalo oo waliba si weyn loogu dadaalo waxaynu baranaynaa sidii aynu u badbaadin lahayn ilmo yar oo waalidkii uu qabo xanuunka HIV-ga ilaahay baa wax badbaadiya sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu ku soo dhasho xanuunka cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi warbaahinta qaranka magaalada hargeysa